سفر كان مالنتي لباد قلي مدحوينها جمهورية دا سومالي لان موسى بيح عبدو كوچوغو كلان هوليد كان مرتقاد كاه دل كاينو دريس وداكتان نهاي اي جبوتي ايام مدحوينها دل كا جبوتي مدن اسماعيل عمر قيلي كو قابلي درين قاعد تويو دريس نمو يميد سياسة وداكي اي كم وقتو قصري قلوغا الرمية دل كا جبوتي لماذا مدحوينه اي دل كا سومالي لان اي جبوتي وحاي كوضا هالين iskuna waafaqeen isku xidnaanta iskaashiga iyo iskalkaalka labada dal waxa kale oo ay isla afkarteen wanaajinta xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliland iyo Djibouti wadaagista iskaashiga labada dal iswadaarsiga ganacsiga iyo kowda shaqeynta xasiloonida madaqada Geeska Afrika sida ay horumar u gaari lahayd markii uu dhamaaday kulanka dhexmaray madaxweynayaasha dalalka Djibouti iyo Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa warbaahinta u sharaxay ujeedada kulankaasi uu ku qotomay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire maanta halka waxaan isugu nimid shir baan isugu nimid labada madaxweyne ay ku kulmeen iyo wufdi la socotay labadooda waxyaabo fara badan baa laga hadlay oo la xiriira danaha labada dal sidii la isaga kaashan lahaa dhinac walbaba dhinaca bulshada dhinaca dhaqaalaha dhinaca maxay dhahday xagga nabadgelyada laftigeeda waxa kaloo ka wada hadlay arrimo la xiriira guud ahaanba gobolka nabadiisa iyo mataqaanaa nabadiisa soo dhaweyntiisa si wanaagsan bay noogu dhacday shirkaas noogu dhacay jawi wanaagsan noogu ku dhacay caadadu waxay ahayd in madaxweynaha Soomaaliland halkan ay noqoto waddanka ugu horeeya uu yimaado isagoo ku yimi martiqaad uu fidiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti si wanaagsan ayaa naloo soo dhaweeyey aad iyo aad u qiimo badan aadna waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa wasiirka arrimaha dibadda iyo shicibkaba sidii wanaagsan milgada lahayd ee naloo qaabilay waxaan rajaynaynaa inuu noqdo bilow maxaa ilaahay cilaaqaad ka sii xoogsama amba ka sii adkaada kii horeyn lahayn insha allah dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda Djibouti maxamuud cali yuusuf ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliland iyo Djibouti ay dhexda u xidhanayaan sidii loo horumarin lahaa iskaashiga labadan dal sidii labadan dal bulshadoodu ay horumar u wada gaari lahaayeen si wada jira mudane madaxweyne Muuse Biixi madaxweynaha Soomaaliland booqashada uu ku yimid Djibouti waxay tilmaam iyo tusaale u tahay horta qadirinta labada dal iyo labada shacab ay isku qabaan iyo kolkii la doortay kadib booqashada ugu horeysa ee dibadda ugu baxay oo Djibouti uu ku booqday waxayna tusaysaa inay maaragtay xiriirka labada dal uu yahay xiriir aad u fiican labada dal waxay iskaashi ay badan ayay doonayaan inay maaragtay ay hirgeliyaan iskaashigaasina kii adeeg bulsho maahine ku dhaqaalo oo fiican ayaa maanta noo muuqda kolka waxyaalo badan baa wadaagnaa badan wadaagnaa iyo dhulkaba dee ganacsiga hadii laga hadlo xuduuddan sidii maaragtay si fiican la isku furi lahaa iyo dadweynaha labada dal dadweynihiisi sidii de maaragtay uga tallaabi lahaa xuduuddana waa laga wada xaajooday iskaashiga nabadda iyo nabad sugintina labada dal waa iskaashi loo baahan yahay la dagaalanka burcadbadeedka iyo argagixisadu waa taasina horumarka labada dal ayay maaragtay ayay qiriqir ay galiyaan mowduucyaal kaloo ama arrimo kaloo fara badan ayaan iminka guddiyaashii loo soo saaray ayaa wada fadhiisan doona guddiyaashaasina in baa sii jirayay kuwa jadiidana waa la asaasay waa la abuuray guddiyaashaasina iminkay maaragtay fadhiyaashoodii qabsan doonaan sidaan u arkayo mustaqbalka maaragtay iskaashiga iyo xiriirka labada dal aad buu fiican yahay mar labaad waxaan leenahay horta hambalyo aan leenahay dadweynaha Soomaaliland doorashadan adag si fiican si dimuqraatiyad leh oo qurux badan oo quruxsan uga soo baxay hambalyo kalena waxaan u jeedinaynaa dadweynaha mar labaad se nabadda dalka ay u hayaan nabaddaasina aad bay qaali u noqotay gobolkeenisa aad ogtahay saad u ogtihiin Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadda Djibouti.